daawada yaal meel kasto aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena dooda Somali Cable oo todobaad walba xilligan aan toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkeenan waxaynu ku falanqaynaa todobaadkaas wixii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka todobaadkan waxaa igala qaybgalaya Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada London, isla markaana arrimaha Soomaalida aada u falanqeeya. Qadka telefoonka magaalada, qadka internetka magaaladana waxaa toos ugu jira Cali Saafi Xuseen oo isaguna ka mid ah aqoonyahanka degan magaalada London, weliba aada u taageera siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kasto aad joogtaan. Dhammaan daawadayaashana waa salaamaynaa. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa maxaa ka soo bixi kara shirka ka furmaya Barito inuu ka furmo la filayo magaalada Dhuusamareeb, kaasoo dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena maxaa keenay in ciidankii qaranka uu noqdo ciidan aan la isku aamini karin oo ay madaxdii maamul goboleedyada dalbadaan in laga saaro magaalada Dhuusamareeb ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yiraahdo Haramcad. Haddaba arrimahaas waan eegi doonaa, waxaan sidoo kale eegi doonaa guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo doorashooyinka iyo waxa kusoo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin meel kasto aad joogtaan daawadayaal. Waxaan marka ugu horeysa siinayaa Maxamed Nuur Qalimow oo istuudiyaha ila fadhiya. Qalimow, Barito waxaa la filayaa Dhuusamareeb in kulan uu ka dhaco kaasoo dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada. Kulankaas wuxuu daba socday kulan hore uu casuumaad u sameeyey madaxweynaha, inkastoo casuumaaddaas ay diideen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, haddana loo ogolaaday inay keligood kulan yeeshaan oo UN-ka uu goobjoog ka noqdo. Marka kulankaas ujeeddada halkaa loogu qabanayo iyo waxa ka soo bixi kara maxay kula tahay? Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Somali Cable ee caawi igu casuumay inaan barnaamijkan siyaasadda Soomaaliya oo waqtigii transitional period ah xilli kale guura joogtay inaan isla falanqeyno wixii ka suurtagalay waxaana ka suurtagalayn. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii shirkan in la qabto horta fikir iyaga ka yimid u ahaa. Waxaana ku kalifay markii arkeen madaxweynihii qaranka dowladdii Soomaaliyeed ee madaxweynaha mas-uulka ka ahaa ee loo igmaday inuu dalka u diyaariyo afar sano walba bisha sanadka ugu dambeeya in waddanku ay ka dhacdo doorasho la istoorto oo ciddii ku guuleysataana si nabada loogu wareejiyo sida isaga loogu wareejiyey, haddii xilkaasi ay u gartaan ummadda Soomaaliyeed iyadoo iyagoo wakiil u yihiin xildhibaanada markaa lasoo doortay, hadday u doortaan uu kusoo noqdo si nabada. Laakiin wixii loo igmaday saddex sano iyo bar ka hor ayuu kasoo bixi waayey oo waxay ahayd laba sano ka hor inuu sii diyaariyo qaabkii laysu dooran lahaa. Ilan dowladdiisa waxa loo igmaday waxaa number one ka ahaa, yacni ajenda ugu horeeya wuxuu ahaa in dalka uu u diyaariyo doorasho. Madaxweynayaasha isaga ka horreeyey xaaladda way ku adkayd. Sheekh Shariif oo kale waddanka magaaladii oo kala qaybsan oo shabaab joogto oo ayay kusoo aaday waa qabsan weyday. Xasan Sheekh wuxuu xoog saaray maamul goboleedyada inuu dhiso, waxa u suurtageli waayay in doorasho one man one vote uu suurtageliyo. Farmaajo madaxweynaha waxa usoo haray keliya hal ishu, hal arrin oo ah inuu waddanka u diyaariyo doorasho. Maalintii ugu horreysay xafiiska soo fiiristayna waa loo sheegay, waxa lagu doortayna waa kamid ahayd. Maanta saddex sano bar aan soo dhaafnayna wuxuu leeyahay maarayt waxaan qabanaa one man one vote aan suurtagal ahayn. Hadduu marka horeba diyaarin waayey maanta first day markuu xafiiska soo fiiristay, today oo aakhira saaca aan marayno last minute-kii inuu yidhaahdo doorashaan qabanaa, taas uu ku amaahan doo inuu ku amaadu doonayo waqti, taasaa keenaysa marka madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Qalimow, meel kalena la aaday, waxaan rabaa inaan su-aasha toos uga jawaabtid. Kulanka Barito furmaaya ee maamul goboleedyada maxaa ka soo bixi kara aad isleedahay oo natiija? Markay arkeen waddanku meeshu ku socdo ayaa horta kaliftay inay iyo isxil saaraan, maadaama madaxweynaha dalka uu yacni arrintii uu qaban waayey ayay waxay go'aansadeen dalku inay badbaadiyaan. Way iswaceen, internetkii ku wada shireen, waa tabiri ay u ballansan yihiin. Marka filitaanka aan filayna waxay tahay maadaama ay yihiin odayaal Soomaaliyeed oo isteediyada Soomaaliya dowladdu ka dhisan tahay madax ka yihiin, waxaan ka filaynaa inay kasoo baxdo
qaab lagu samatabixin karo dawladda shacabka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo ah qaab la isla ogol yahay oo waddankani lagu gali karo doorasho one man one vote one man one vote ma waa suurtagalaysay laakiin mid uun dadban waagi hore waxay ahayd wax la isla gartay qaar mid indirect ah oo aan doorasho toos ahayn haddana waxa laga yaabaa inay ka heshiiyaan madaxweynaha inay ugu yeeraan in waxa ay ku heshiiyeen uu la ogolaado oo ah qaab dadban oo sahlan waa taa su'aal kale su'aal kale ku raacinaya intaan cali u gudbin su'aashaan ku raacinaya waxay tahay madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay yiraahdeen ciidankii qaranka Soomaaliya ee lagu loo soo tababaray umada Soomaaliyeed ee dhuusama reeb loo geeyay inay magaalada amnigeeda sugaan oo muxuu ahaa la dagaalamaan argagixisada maamulka cusub oo halkaas ka hana qaaday garab istaagaan waxay dalbadeen inay magaalada laga saaro marka taas maxay ka dhigan tahay soo niyad jab ciidankii ku dhacay Soomaaha markii masuul Soomaali uu yiraahdo askarigan Soomaaliya loo soo tababaray oo umada Soomaaliyeed u shaqeynay halayga saaro ciidan waxaan keensanayaa aniga igu reera ama igu qabiila oo meesha igu waardiyay taas sidee u aragtaa waxa keenay inay dalbadaan especially labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland waxa keenay ciidankani markii hore halkaas la geeynaayna waxa ciidan dawladdu soo tababartay ee siyaasad loo adeegsaday doorashadii waxa lagu caburiyay ee ka socotay galmudug oo nimankii mucaaradka ahaa doorashada ay geli lahaayeen lagu canaaday wadaadadii meesha joogi jiray hadda meesha laga saaray lagu canaaday marka waxay noqdeen ciidan group la soo toobaray loogu talagalay inay shabaab la dagaalamaan laakiin loo adeegsaday siyaasad oo lagu qabsaday ama nin iyagu ay wateen dawladdu ay meesha ku kaansay marka lama aamini karo waa ciidankii waa ciidan Soomaaliyeed laakiin habka loo adeegsaday ayaa wuxuu keenay in laga tuun laga galo oo safety-ga iyo inay caburin ama qaar u adeegaya xamar ku xira inay yihiin wadan state walba wuxuu leeyahay ciidan u gaara kaasa ilaalinaya oo ku filan marka ciidankan ee loo adeegsaday marka hore siyaasad haddana waa loo adeegsan karaa that's why ay leeyihiin maayo xal laga saaro waa taqalmi waa maadsan tahay Cali Saafi ma na maqlaysaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. واتا أنت سؤال شيء إذا إسلام لبدي سؤال وأن ويدي أيان كويدين يا كو محاك سو بيح كرا كلن كبريتو فرمي دونا هدي الله إدمو مدة لبعد عيدا كاس محاك يعني إن مسؤولي سومالي أيدهان هنا لك كحي. dhammaan umada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha TV-ga iyo gaar ahaan Cabdulqadir Nadar waa nimcad cilmiga haddii aan isku dayo jawaabta su'aasha si aan ka jawaabo waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa kulanka madaxweynayaalku ay kulmayaan waxaan u arkaa khayr iyo wanaag iyo wax hadda soo kordhay oo aad iyo aad u wanaagsan anigoo markaas ka talaabo qaaday oo isleeyahay sababta saas aan u leeyahay waxay tahay dadku haddaysan wada hadlin wanaag ma yimaado walaalkii qalimo midda uu hadda tilmaamay waa ku raacsan oo waa sax dadku micnaha ma ahan waddanku federaal u leeyahay gobolaysi u leeyahay imaashaha la isugu yimid macnaha in yacni xumaan ay keenayso ma u malaynayo midda ay yiraahdeen ciidamada haramcad nala ka dulqaado haddii kale waa qaadacayna imaasheen waxay sumcad xumo ku tahay dadka tilmaanta noocaasa bixiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lasoo tababaray ee wanaagga loosoo tababaray iyo in uu difaaca dalka ninka tilmaamo oo yiraahda aniga ciidan nima aha waxaan umalaynaa ciidan meeshu ka doonaya asaga og ninka dala dhashana ma difaaci kara saasaan islaam waa tahay midda koobaad aan ku noqono kulankan sidaad ogtahay waxaa ka horeeyey martiqaad madaxweynuhu uu sameeyey oo madaxda maamul goboleedyada inay Muqdisho isugu yimaadaan martiqaadkaas madaxda qaarkeed way diideen gobolada waxayna door bideen in iyaga ay kulan yeeshaan oo UN-ku ay goobjoog ahaato taas ma isleedahay iyaga laftirkoodu go'aan way gaari karaan maadaama inta badan dad badan ay la socdaan maamul goboleedyada qaarkood
in ay aad ula socdaan ama ay taageersan yihiin hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalka. Marka maysleeda haddii meel la isugu yimaado qolo dowladda diidan iyo qolo dowladda waafaqsan, waxba ka soo bixi kara oo ay isfahmi karaan ma kula tahay? Cabdulqaadir, marka hore hadalka waa ku hormarin. Haddii aan la wada hadlin oo hadal marka hore uusa meesha ka furmin, wax wanaaga ma dhalanayaan. Waxaan aniga isleeyahay shirki ay diideen oo hore oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay Google ogolatay oo ay diideen, Google xaalkiisa ayuu karunaya. Waa isagii Google xaalkiisa, saan isleeyahay. Qofku hadduu diido, waxaan is haddii aan tilmaan bixiyo, qofka hadduu diido aabihiis, hooyaday ayaa dhashay, macno ma samayn karto. Dowladda federaalka, dowlad goboleedka haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo xukuumaddu waayo, maxaa tiinsa adigu? Dowlad goboleedkaa nahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa kuwaas ay ku leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay waa aabihii dalka Soomaaliya, sidaan isleeyahay aniga, ama aan ku qiyaasayo. Marka ninkii diidaasi ayaa yaqaana meeshu gogosha dhigan doono. Waa maadsan tahay. Qalimow, ma kula tahay in wax ka soo bixi karaan? Sidaad ogtahay, maamul goboleedyada qaarkood weliba inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkoodna ay aad dowladda uga soo horjeedaan. Marka meel haddii lagu kulmo, ififaalo maxaa kuu muuqanaya? Waxaa sii horumarisay inay wax gaaraana laga yaabaa, nooc haday sidee wax u gaari karaan? Waxay ku gaari karaan horta runtii maamul goboleedyada laftigooda bilihii ugu dambeeyey qaar baa isbedelay. Horta laba waan ognahay hadda, waa Puntland iyo Jubaland. Waa siyaasadoodu waa very clear. Waxaa kuu soo haray Axmed Qorqor doorashadii, inkastoo ay dowladdu wadatay, laakiin markii la doortay ee dowladda uu dhistay, game wuxuu ciyaaray ka bedelan kii hore oo ah 50-50. Mucaaradkana wuxuu xiriir la yeeshay oo dowladdiisa ay ka mid noqdeen oo kalsoonidooda uu helay, dowladdiina uuna sii dayn oo saaxiibadood weli ay isla dhaqmaan. Marka policy of marriage neutralization, macnaha wax dhexdhexaad u ciyaaray, waana game fiican runtii. Anu marka hore duranayay iyo wadashadooda iyo waxaa horta shaki baan ka qabay, laakiin today waxaan dareensanahaba nin yani sukeensaday mucaaradkii muxaafidka ee game ciyaaraya wanaagsan oo marka odayn buu ekaa. That's why iyaga laftigooda xitaa uu aaminay. Waxaa kuu soo haray lafta gareen waan ognahay, waa farmaajo halkan taagan Libi Malong. Waxaa kuu soo haray Hirshabeelle hadba jawiga meesha u socdo, dabayshu meesha u socoto. Markii la handadana waa wuxuu siiraadaa, waa adila shaqeynaya uu yiraahdaa. Markuu arko inay dadku ay feker kale oo sidan ka wanaagsan ay jirtaana, war hadda bishii ugu dambeysay fekerkiisa iyo ficilaadkiisa iyo waxyaabaha actioniska laga arkay, waxaad moodaa inuu yahay nin go'aankiisa qaadanaya oo asagu u madax banaan. Laakiin waagi hore waxa lagu andadi jir baarlamaankan maarak kugu daraynaa waan ka qaadan. Okay, aan xisaabina marka laba. Marka horeba ka leerahay Axmed Qorqor oo ciyaaraya door dhexdhexaada oo dowladda iyo mucaaradku waxay la leh, ninkan la leeyahay gobolkan koonfurtada waa meel banaan yaala, waa dowladdii geysatay sidii aaminsan yahay. Lafta garan waa clear dowladdu, ninkanna waa dhexdhexaad. Marka waxaan qabaa fikirkoodu isu imaan karo afar oo qaadan kara go'aan iyagu ay leeyihiin, iyo hal qof oo dowladdu halkan taagana oo ninkan lafta garana. Okay, waa odayaal si laftigiisa caqli uu leeyahay, jawiga meesha u socoto arki karaa. Wadankan uu crisis galay, political crisis uu ku jiro, wadanka khatar ku jiro, doorasho aynan dhici karin oo marka hore aan ugu talagelin in shacabku ay isqabsadaan, in dagaal dhaco. Soomaalidu hadda waxay la qabsatay dimuqraadiyadda oo ah every 4 years in dowlad cusub ay timaado ama kii hore ku soo noqdo ama mid kale ha yimaado. Laakiin farmaajo wuxuu ciyaaraya inuu waqtigii dheeraysto. Laakiin Qalimow, waxaad moodaa inaad ku faraxsan tahay Cabdulqaadir wax yaraan ka iraahda meeshaas. Aya Cali, waa ku imaanaa halmara kusiinaa isugu. Waxaan ku weydiiyey hadda shirka waxaa ka qayb galaya UN-ka, ergeyga gaarka ee qaramada midoobay, way ogol yihiin inuu ka qayb galo. Nimankan international community-ga inay meesha joogaan oo waxa ay la wadaan oo ay shirka kala qayb galaan way ogol yihiin. Maxay u diidayaan oo ay u diideen in madaxdii dowladda ay shirka kala qayb galaan? Waxaan ku macnayn karnaa madaxdii dowladda ee qaranka Soomaaliya federaalka madaxda ka ahaa farmaajo wuxuu ku feelgaroobay, ku fashilmay inuu isu keensado dowladihii uu ka dhisnaa qaranka Soomaaliyeed. Markii ugu dambeysay waa dhowr laba wiik ka hor, markay internetka ay wadahadal ku yeesheen Zoomka, ballantii ay la galeen
kuwii hore oo uga baxay iska daa iyo caburanta iyo taaga uu ku hayay iska daa laakiin last minute xitaa markay israadeen bal haddii uu yahay nin la aamini karo ee qaranka soomaaliyeed ee wax lala gaari karo ee waddanka lagu badbaadin karo waddankan badbaadintiisi in dhibaato ay ku socoto xitaa odayaasha beenshinka gala ayaa gartay oo maanta bayaan soo saaray farmaajo wuxuu ku guulin takhaystay inuu iyaga isu keensado inuu go-aan la gaaro qaab waddankii looga bixin karo siyaasaddan crisiskan lagu kacay gooni ula baxeen qalimo waa maadsan tahay cali saafi waa nala socotaa umalaynaya Ali, intaadan gelin su'aalaha ku weydiina Ali waxaa ka mid tahay dadka dhalinyarada ee ku nool London oo aad u taageera siyaasadda dawladda. Qalimo waad maqlaysaa wuxuu leeyahay madaxweynaha ballamo badan buu uga baxay mucaaradka. Waxaa ka haboon maanta in madaxweynuhu meeshay la fariisan lahaayeen ergega UN-ka iyo ay la fariistaan madaxda dawlad goboleedyada. Taa miyaanay saxayn haddii ballamadii hore laga baxay? Cabdulqaadir, horta yaa laba la isku galtay. Annaga Soomaali aanahay lama deeqo. Baalka qalinba hadda waxaa ka dhex muuqatay barnaamij shaati loo geliya qabiil, macnaheeduna ma ahan sidaas. Annaga dowladnima horta na deeqda barnaamijkeenna waxa aan ka hadlaynana. Macnaha anu ma taageersani, laakiin hoggaanka barmaajo iyo khayre, macnaha hoggaanka dowladda Soomaaliya waa waxaan horta taageersana yaa la isku qaldin marka anugu marka ma aqbalaayo mana aqbali maskaxdeen marna kaba kuma dhalanayso hal mar oo ka mid ah in qabiilkaani aan ka dhashay uu idaaqo ma geli karto haddii aan kuusoo qaada matal kubadeedka maxaa la yidhahdaa Jubbaland Soomaali haddii ay tirahdo maantay adiga waxaad doontaa rabtaa inaad noo sheegto su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay qalimo wuxuu yiri ballamo badan oo looga baxay darteed ayay u diideen inay madaxda la fariistaan taas ma ku saxan yihiin inay keligood jiraan maadaama ballamo badan madaxweynuhu uga baxay sida ay sheegeen kuwa haddii ay ku salaysan yihiin wax dowladnimada ka baxsan qofna ma aqbalayo inuu fuliyo ballantaasheys midda kale ballanta ay looga baxay aragtay oo tiri ballantana nolo kaga baxa miyay jirtaa ma ii sheegi kartin adigu midii ugu dambeysay ay ku doodayeen waxay tahay in baarlamaanka howlihiisa ku saabsan doorashada la joojiyo ilaa layska arko markii arrintaa lagu heshiiyey kadibna go-aano badan ayuu baarlamaanku ka qaatay arrimaha doorashada taas miyaanay ku saxnayn maamul goboleedyada in ballantii ay la galeen madaxda qaranka ay uga baxeen dowlad goboleedyadu inaysaba ogeyn ba qaarkood waxa meesha ka jira inaysaba qaarkood maxaa isleenahaba malaha xalay dhasheen oo kale hadda ka hor lasoo magacaabay guddii madax bannaan ee doorashada soomaaliya oo madax bannaan haddii markaa guddigii uu tilmaamay doorashadii waqtigeedii uma diyaarsanin haddii uu tilmaamay dowladdu ma lagu dhalini karaa dowladda dib u celiso wax ku darsanaysa masaasa leedahay masaasaa dhihi karaa haye qalimo run ahaantii walaalkay cali waa qiciga de realityga maaragtay runta ayuu ka lexlexanaa waddankan wuxuu u baahan yahay shacabkan soomaaliyeed badbaadin xaalad adag political crisis waxaan ku jirnaa oo waddanka gelin karta xaaladihii 30 sano ka hor la soo maray shacabka soomaaliyeed waxaa ka go-an inay difaacdaan xorriyadii iyo dimuqraadiyadii ay naf iyo maal ku bixiyeen ay dictator mataangiyo wata isaga eryeen today ma ogolaanayaan waxa difaacanaya maaha mucaarad iyo political stakeholder iyo all this waa wax yar shacabka soomaaliyeed ayaa diyaar waxay u yihiin haddii dastuurka u qoran lagu ciyaaro ee lagu xadgudbo ee qaab dictatornimo sida waada farmaajo u dhaqmaaya ee aan waddankuna u diyaarin doorashadii ee last minute la joogo 5 bil iyo 6 bil wax la mid ah ay ka dhimayeen duu diyaarin waa inay difaacdaan dimuqraadiyadoodade ninna kuma haysan karo shacabka soomaaliyeed dalka soomaaliyeed xoog iyo qori iyo si aad barataa wax ku waayay marka waxaa fiican inay maskaxda logic ku shaqeeyo nimankan odayaashana
iyo waliba odayaal Soomaaliyeed oo bayaan soo saaray iyo shacab Soomaali waxay walaac weyn ka qabaan farmaajo halka wadanka ku hagaayo inay tahay disaster musibo civil war oo dib loogu noqdo shacabku ka yeeli maayo Muqdisho uga bilaabanaysa laba cisho ka hor dad banaabaxyo u soo baxay si ay u muujiyaan qaabka ay dawladdu ku dhaqmayso inay muujiyaan oo dastuurku ogol yahay ayuu wuxuu ka horgeeyay ciidan uu soo dirsaday dastuurkeena qori maayo in qofka xitaa wuxuu ku egyahay muwaadinka Soomaaliyeed cabashada uu qabo grievances wuxuu ku muujin karaa banaanbax nabadeed laakiin saraakiisha amaanka qalima waxay yiraahdeen banaanbaxas midna la ku soo wargeliyay ma ahayn hal shay banaanbaxas wargelin ma laga qayb gali karaa yes dastuurka Soomaaliyeed waa in yar la akhrin karo soo qaado qori maayo waa inuu qof kasta saxso wuxuu qorayaa muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu cabashadiisa ku muujin karaa banaanbax nabadeed oo silmi ah waqtigu rabu sameyn karaa isagoo dawladda hoose la hadlin buliiska wargelinin ma wado iska xaran karaa dhegeyso dastuurku waxa uu qorna fasax soo qaado haye cali cali haye qodobkaasi kuma jiro dastuurkeena haye waxa cali inta aan la dagaalna marka aad leedahay oo aad ku soo matal qaadanaysa maxamed siyaad barre okay waa kaa aqbalnay maxaa kuu diyaarsan maxaase noogu horreeyey hadda wixii ka horreeyey dowladnimaa hadda dareenay inaan sheegano soomaali adigu waxaad ku nooshaa dalimo london waa degan tahay dhul nabad aad degan tahay laakiin dadka soomaaliya maanta degan ma haystaan yacni wadada adi aad ku noosho oo kale tilmaanta aad bixinaysana xabad ayaa ridaya xaala ma noqoto okay haddii aad soo dhaartay matal waxaana soo maray cabdullaahi yuusuf ilaahay iyo hawna xariisto subxaana wa tacaala waxaana soo maray xasan sheekh waxaana soo maray sheekh shariif warba midba midka kale aan daliil loo soo yeelin ma jiraan waxaan maantay joognaa waqti laysdhihi karo dadka lala xisaabtami karo la caayi karo lala hadli karo laleeyaan weeb ku jiinin waxaa dimuqraadiyadda ka mid ah hadda middaana gobol soomaaliya yiraahdaan maamuladii waan ku shiraynaa oo ayagu ay doortaan oo weliba ay yiraahdaan ciidankan harabcanka aanala ka dulqaado niyaha waxaan umalaynaa qalimo meel mugdi ayaa kasoo dhex baxdaan umalaynaya ama yacni waxaad ka rabtaa yani wax aan ku tilmaamo ma garanaa waxaan isleeyahay marka laakiin cali adigoon qalimo waxba ku mashquulin qalimo waxa uu ka hadlay wuxuu yidhi dowladda waxaa looga soo horjeeday mudaaharaad lagu dalbanayo inaanay muddo kororsi samaynin sida aad la socoto muddooyinkaana warar badanaa soo baxaya mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiintaba shaki weyn laga qaba in dowladdu muddada ay dheeraysato oo qaab muddo kororsiya ay la timaado oo ay wax kororsato marka haddii dadku arrintaa diidaan oo mudaaharaad ay ku muujinayaan si nabadgelya kaga hadlaan arrintaas maxaa ku jaban cabdulqadir su-aashaas waxoogaa yara ayaad martay igu socda hal mar adoo raalla haddii dadku ay muujiyeen dareenkooda inaanay ogoleen in dowladdu ay muddo kororsi samayso maxaa ku jaban mudaaharaadkaas owlalo waxaan ku weydiinayaa xasan sheekh hadda waana soo maray waxaan u malaynayaa waqtiga ugu dambaysa hadda lix bilood in loogu daraan u malaynayaa maxaa ku gooniya haddiisan systemku u diyaarsanayn doorasho tii hore ka duwan haddii uuna u diyaarsanayn in lagu daro oo la yidhaahdo waqti systemka la diyaarin kara hala gaarsiiyo xaggee u degdegayna midda kale waxaa iga su-aala oo raba walaalkii inaan weydiiyo laakiin cali markaas cid diidan ma jirin cali dhegeyso markaas xasan sheekh uu ku darsanayo maamul goboleed diidan ama siyaasiyiin diidan muddadaas ma jirin waa wax laysku afgartay laakiin tan waa laysku daba dhegan yahay okay haddii aan tii hore lagu daba dhegin mintaan maxaa loogu daba dhegi waa su-aal kow waxaan rabaa inaan walaalka weydiiyo waxaaba ka soo qaadaa hadda in la tuuray oo la yidhi banaanka nooga bax oo dadku ay diideen madaxweyneena farmaajo okay maxaa noo diyaarsan waa su-aal maxaa annaga noo diyaarsan ma waxaa noo diyaarsan nimanka mucaaradka oo aan siyaasadooda aragna hadda ma waxaa noo diyaarsan maamul madaxweyneyaasha maamul goboleedyada maxaa walaalka xagguna
jeeynaya meeshu ma wada waxga an waxa isla taasa disaster ah waxaan isla yahay dadku hadii ayna fakarin oo markii hore aysan ka fakarin meesha ay u sii socdaan reemigu waxa isticmaalaan reguraaga dadka reemiga reguraaga waxa isticmaalaan markii meel xoogaa jiidan ay degan yihiin oo roob meel ka corto waxay u dirsadaan sahan kuma kalsoonaadaan sahanka ka hor dadka ka yimaada haddii ay yidhaahdaan meeshaas waa roob ama waa sida sidiiraan kuma kalsoonaan sahan u dirsadaan meeshay soo arkaan way ka soo noqdaan meesha ay degan yihiin oo ku qiimaanaan markaas kabacdi guraa war maxaa noo diyaarsan haddii maamulka hadda jira aan banaanka loo tuuro maxaa noo diyaarsan walaalka waxaan u malaynaa marka inuu mugdi lagu wado dadka soomaaliyeedna beel loo sheegayo yaan la tilmaamin haddii naloo hayo qof jantala oo hogaan ah oo farmaajo iyo xasan iyo ka fiican ninka la yidhaahdo khayre qof ka fiican ha naloo soo bandhigo aarahdiisana banaankaa soo dhigo laakiin inta aarahdala maanta soo bandhigtay ama siyaasadda hore ugu soo fashilmay waxaan isleeyahay ma mateli karaan soomaaliya cali waa maadsan tahay qalimo maxaa ku jaban buu leeyahay cali haddii sistemka uusan hadda diyaar ahayn in wax lagu daro horeyba dadkii oo kale waa loogu soo daray haddii hadda aan niraanona aan dirno isaga oo waqtigiisaa dhammaaday yaan ku bedeli karnaa dadka ororda meelaha waadadan soo aragnay oo waddanka aan dan u ahayn taas ka waran horta laba shay aan kala saarno hebela imaan doon yaan keensanaynaa meel dheg dastuurkani wuxuu ku siiyey 4 sano kabacdi inaad doorasho qabato farmaajo wuxuu ku soo aaday waqti xasan waqti badan uu uga dhumay samaynta maamul goboleedyada waqti badan ayuu geliyey saas ay tahay markuu ogaaday in baa doorashan one man one vote inan dhici karin markiiba madasha wax la yidhaahdo u sameeyey maamul goboleedyadii dalka isaga stakeholderska civil society-ga intuu isu keena ayaa qaar xeer jajab la yidhaahdo oo ka leexsan baa dastuurka wuxuu qoraayo one man one vote-ka inta laga leexday mid laysla ogolyahay ayaa la sameeyey farmaajo umaba soo harin ba howlihii badnaa waa lasoo qabtayba maamul goboleedka ugu shidada badnaa waa lasoo qabtay only waxa uu soo haray inuu doorasho diyaariyo 4 years-na waa la siiyey haddoo xeerii fadhaal kala dhaceen oo aakhiro saac aan joogno ay wuxuu ku leeyahay maaragtay waxaan qabanaa 4 years saddex sanayn bar wuxuu mashquul ku ahaa burburinta maamul goboleedyada muxuu qabtay dhegayso saaxiibkay wuxuu u hadlaa cid kale ma hayne yacni qaabku u hadlaay hanoo joogo farmaajo dastuurkaan u ogolayn 8 Febraayo waxaa ka dhacay mandateki dastuurka siiyey fromdadet waa shaqsi caadi oo magaalada ka mid ahbefore that waa in doorasho la helaa baarlamaan cusub dowlad cusub doorashadan oo dib u dhacday maahane dowladdan inay qabatay waxyaabo badan oo dowladihii ka horay aanay qabanin oo iyadu ay ku guulaysatay itusay taabsii adi laftigaaga itusay taabsii wareeba adi haatide waa suugnahay ii sheeg waxay qabatay magaaladaasi xirxirtay magaalada muqdisho ood meel walbay ka xiran tahay dhagxaana ku wada go'an booliiska iyo shacabka waa kuwan qoorta iskula jira what did they do waddanka disaster musiibay geliyeen nothing else waxyaabo badan oo dowladihii hore aysan qabanin bay qabteen waxaa ka mid ah mushaaraadkii oo shaqaalaha dowladda ilaa 9 bilood hadda la bixinaya waxaa la bixiyey mushaaraadkii ciidamada waxaa la soo celiyey xiriirkii soomaaliya ay kulahayd caalamka waa kan ambaashatoorkii soomaaliya uu noqday ninka labaad ee jimciyadda qurumaha ka dhexaysa howlaha horumarka la gaaray ninkii UN-ka waddanka wuxuu raba ka sameynayaa la ceyriyey intaas dadkii shacabka oo banaanka ku maqnaa lasoo celiyey kalsoonidii dadkaa la abuuray intaasaa la qabtay dhegayso dowladda la aqoonsaday horta meel iska dhig dowladda soomaaliya maalintii xasan sheekh uu la fariistay obama dowlad soomaaliyeedan ahayn isna way ka horeysay waxaa la sheegay sidoo dhan waa wax iska basiid ah mushaarka waa la bixin jiray mushaarka waa la bixin jiray farmaajo waxaa loo dhiibay dowlad jirta calan ayaa saas loogu dhiibay madaxtooyada dhexdeeda ciidan gaardinaan u dhiibay qaran baa jiray dowlad baa jirtay asagu from sagxad lagama soo bilaabay waa in election dhacaa by any means soo akhriso dastuurka soomaaliya horta waa qabyo horta gadaal ugu laabo cid tiri waa qur-aanna ma jirto waxaanayna matale oo aan leenahay dhibaano mid kasta gobolkiisii laga soo doortay ayagii ayaa jooga ayagii ayaana wax bedelaya ayagii ayaana hoos yaallaa dastuurka soomaaliya annaga hore usoo doorna soomaaliya soo dooratay
aniga ma soo dooran, adiga qalino iyo madaarana ma soo dooran. Waxaan isleeyahay marka ha ka luminina horta marka ugu horeysa haddii maanta la yiraahdo ha loogu daro dowladda Soomaaliya, ha loogu daro haddii la yiraahdo lama dembaabin, ilaahayna meel loogama dhicin, waxaa la tilmaamay oo kali ah wixii wanaagsana shalay wax wanaagsana soo qabteen. Haddaad tiraahdo maanta waxba ma qaban dowladda Soomaaliya, haddii aad tiraahdo, waxaan isleeyahay midda dambe oo dhalan doontana wax ay qaban doonto ma sii sheegi kartid. Waxaan la leedahay weliba ku jawaabi doontaa taasuna waxba ma qaban doonto, annagana meel xun ayaa noo dambaynaysaan isleeyahay. Aan kaa dhexgalo ninkan saaxiibkay qalimow dood fiican buu keenay, wuxuu leeyahay wax ay qabatay dowladdan ma jirto, hawshii keliya laga rabay waxay ahayd in waddanka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod, way fashilantay. Wax kaloo aan tilmaami karno inay qabatayna ma jiraan. Fakirkaas de waxaa laga yaabaa dad badan inay qabaan, maxaa ku difaacaysaa? shalay annaga meeshaan kasoo kacnana waa loogyaha maantana meesha aan joogno annaga qofa wuxuu ku faana aniga waxaasan soo qabtay waxaasan soo qabtay. Dowladda Soomaaliya maanta waa ka dhantaa inay tilmaanto waxaana qabanna iyo waxaana qabanna, wax muuqdo oo cad ayaa yaala. Caalamka ayaa maantay Soomaaliya aqoonsan, inta kaloo dhan xagga noo dhig, inta Soomaaliya laga soo qabtana xagga noo dhig, wayna wada muuqdaan oo wax maanta qarsoodiya ma jiraan. Ciidama Soomaaliya ha leenahay oo mushaar qaata okay, ma la dhihi kara maanta mushaar ma qaataan, qofkii yiraahda mushaar ma qaataan haygula doono. Waxaan leenahay caalamka meel kasta oo aan hadda istaaga anii shaksiyadeena sidaan istaago, xageed ka timid yaa tahay Soomaali, ma lay dhahayo laygama sii jeesanayo. Laakiin waxaa la leeyahay respect ayaan uhayna, waa Soomaali, qofka waa Soomaali, haa waa dad la aqoonsan yahay. Okay, tilmaanta noocaasna waxaa noo jeexay road modelka annaga aan leenahay. Anigu waxaan aaminsanaha maantay Soomaaliya abaalha uga dhigto xasa cali qeyre iyo farmaajo taalaha loo dhiso intaasa dhiiba waa tahay. Waxaan usoo noqonaynaa qeybtii hore ee barnaamijkeena. Kulanka berito ayuu furmayaa. Sidaad ogtahay wixii ay aaminsanaayeen maamul goboleedyada waa la wada ogyahay, way sii sheegeen. Waxay yidhaahdeen inaysan guddiga doorashada ku qanacsanayn madaxweyne Dani shalay arrintii uu kaga hadlay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay baarlamaanka hawshay qabanayaan oo doorashada ku saabsan inaysan ku qanacsanayn waxa meesha ka socda oo doorasho ku saabsan inaysan ku qanacsanayn. Ma kuu muuqataa inay doonayaan doorasho kale oo xeer jajab ah oo aan qof iyo cod ahayn oo laga gaarsiiyo dhowrka bilood ee dowladda u dhiman? Intaas ma kuu muuqataa? Mise waxay kula tahay in ay ka fakarayaan oo ay shir ka yeelanayaan doorasho qof iyo coda waddanka sidii loo gaarsiin lahaa? Horta qaabkaan arkayno doorashada dastuurka uu qorayo lama gaari karo. Xalimiyari iyo farmaajiyana beesu sheegin wanmaan wan booda qaban inaan ta baarlamaan soo istaagto oo adduunka oo dhan kuwada dhegaysanaya. Xaliima walaashi waxaan leeyahay ummadda xoogaa wax macquula ula imaado in xeer jajab la sameeyo waa lagu qasban yahay. Waqtigii mandatekooda 4 sano wax yaraa ka haray, nidaamka ay leeyihiin waan ku qabanaynaa, impossible waaye, ha ku riyoon xitaa. In xeer jajab yimaado waa lagu qasban yahay. Hadda waxaa la joogaa sidee xeega lagu xataa ilkan ku nabad gala. Okay, xeer jajab in la sameeyo dowladdan ay ku raacdo waxyaabaha aan filay inay meesha ka imaan doono waxaa ka mid ah doorasho aan toos ahayn in la geli doono, inay fikir aan soo jeedin doonaan. Waa odayaal Soomaaliyeed, jawiga dowladankana wuxuu siinaa cashar ah in la badbaadiyo dalkii uu baahan yahay. Xeer jajabkaas waxaa laga yaabaa aanu waqtigaas 4 sano aan laga baxaynin oo midaan baranay ah oo ah in dad qeyb dadka ka mid ah ay doortaan xildhibaankooda. Anigu waxaan dhihi lahaa 100 qof laga dhigo hala sahlo, waa waxaan aan baranay 2 bilood gudahooda in baarlamaan cusub la soo dhiso, madaxweyne cusubna ay doortaan iyadoo aan laga bixin, because waxaan baranay 4 years hal mar inuu dowladdu ay sameyso doorasho. Ma doonayna inaan systemkan bedelo. Last 1 year aan kusoo dhaqmaynay, haddii kale ma rabi inaan gadaal u dhacno. Laakiin xeer jajab siduu kusoo bixi karaa? Waxaa jira sharci soo maray baarlamaankii Soomaaliya, aqalkii sare madaxweynuhu saxiixay oo qof iyo coda oo lagu heshiiyey oo dowladdii oo baarlamaankii aqalka sare kulli ay ku heshiiyeen xeer jajab ay sameeyeen 4 nin oo qol isku soo xartay, ma kula tahay inay jabin karaan? Maya, baarlamaankan waa shimbiray oo heesa farmaajo wuxuu tan iska ansixiyaan, waxay soo ansixiyaan iyagoo caqligooda leh oo logic
يعني واحد يبقى صورت قال هنكون شقينا هاي إيه واحد أنسى عيا وما هو فوت وما هو فوت عاود عاود كبي بوسبل إيش شغل سيب صورت قال هذا هنكون يدي مصومالي كسر صورت قال إذا حمر أنت صورت قال أنا حام كل لكن قد هو شغل ويا قيد يسلام بيوت يصدق يسلام بيوت حبيب فرصة حبيب فرصة للسيو إن أنت هسكو سماي كران no it's not possible هذا ما أو يجمع حيوني وين مصماي كرنا لكن وكم موقت هذا ماي واحد ليرادو وان ما وان فود مسورت جلس حرجة جمي كده ما نيسا وذي عشان ويسوجين دولان وان دولتنا يكون على فرماج إذا قبل كوكو كده يدتك السجى تري أن هاف يارس وحدة واتاي هي شك وانو يرعى واتاي واتاي علي علي أديك على ودك بدك بعد هاي ما أنت ما أنت الدستور كاس يده 4 years عد ما أنت هلو استعير كرتمل بالمشن الله لا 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 ما شيء قاية دستور أديك أديك ليش أفتحه هاي قلت خيوب ما بيجي على من قرن سومالي أيام دسم عنا مصر سومالي أيام دسم من حوينا عن ما ندري دولة هاي دور شديد فوري هذا فوري هذا ما ندري دولة فوري موسى نبكى الغنم أن دور شد أنا ديد موسى بهم قلت ما أقول سنتا أريبو إن علينا هاي جودي دور شد ملحبنا قلت إن علينا هاي ما قوسنتها ورجودي قال كل شيء قال ليش جودي قال مدحتوين إذا جاي هين صباح دين واسلا خورا علان أسرق إياه يقدومي بعربان كي فرماتي واسلا فريان ما ما ملحبنا أنا دبنت إيه جو مثل من لقرا على ما سوت تفسنا واي كده إلكترون تمشيك واي هاي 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 واي إكسس لوي شافناك هاي هاي لا ترى تمشي كا وكل واحد واحد أي كسبة وركس كل يلاه جد دارشة ملح بنان إسماعيل هديه يري الملحوينها استلقى السرقة هذا وأنت ملحوينها يا مال الله قد عن يوم تيجي على ملحتين إسماعيل عصر وصل ترى وكم ماي لكن واحد تماما حد ما عندنا الصوت دوت هدد شو جا أيقنا ملا هدد واحد مرة جاب كل بنتي مرة جاب كل بنتي كواه كويس برضه جاب كل بروتي برمان مركو روعة مركو جواري جوبي ودنك برمان الكله حسابي الشعب الصومالي حسابي الدولة دان هدا خلاص سمعنا زي صح سمعنا وسبع سنة كور أيو جواري تني لكن زودي قدور سنة كيان واحد لو ده هي هاي لكن هدا مرة وقت لكن خلينا خلينا واحد رايح تاكل النهوجاميو وهوجاك الوقت تو أتري هذي قبيل هذا الحلقة وصبوا. ما هي دورشة إيمو. قلت لك كسو يرى سوء أنغوا معناها كما كان عسلين برلمان كأي شخص صدر سليم أيوة أي صدر تين ابتدك الله غصو عبقاري برلمان كويت جيس ويت بدل ما أنت كما كالسونين هدي أي تاي هدي بتدفع قبل دوريها أقول أستيقنا مركة مصير برلمان هذا موحد من سنتهي برلمان كان مركو جوار ملاحظة كأها يا حد يا رؤوس كمية مال أمسد مع القدومي يا هدو استقاجي حتى انت بيائي نلك اللي قد بيائي على فانس كريم لكن بارلمان كلمه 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 يس يس بشحية كلمه بارلمان كواكي جواري وكمي دي بارلمان كونا وإي تي توكا توكا اتكباله هيه محا مكبالة بحيتها بارلمان صوم على يد وشاقية دارة او ودك وحونا دولنا دولة الحسابي ما لك تعليه ولي بارلمان لجعل الكرينة دولة ما يقتر وصيرة ده انت اللي هو يرى فلياش اذا ماذا اللي هو يرى او ماشي سؤالي لقوي دي نو هيه والبرلمان كاني معها كي أن قانين معها ومت صومالي من وكيل ونغون كرانا معها وإن حرجة جبلغون رميا سن شن بلود نوهرتين سن تاس بلود ودي حابتو إن حرجة جبلغي مالان دلك اللي بتباديو ودي عاشي مانفستي لبات سو ساري وحكمي دا تيكو أدتك سو ساري وسياد برمركة أركان إنو ودك قركة طوراي أي حد نبي حركة فرماجي إنو ودك قركة طوراي أو هول الله بحاني سيبل ورنجلين كبا وليكو يرادين جوجي من رأس كامبوري لا رأس عسير دتك كتبت الشيء صومالا أو أن ميل يدق دقمة ولا بأكمدهم أيام صحيح أو يري please you have to save our country what they can no save كراي
wadanku sida ku wadan maaha farmaajo tooshka ku shida umadii oo dhan ba aragtay laakiin maana feestada ma farmaajo kaliya arkaysa dhibaatooyinka kale wadanka ku jira maamul goboleedyada dawladda lumaha ku dhigan oo inay shaqeyso ogoleyn oo dawlado kale heshiisay la galay ma aragtay kuwaas waa local iska dhaaf laakiin mas'uulka dalka ee lagula xisaabtamay mandate uu siiyay sharafta qarankana huwan waa farmaajo he can save it haduu rabo wuxuu dhigi karaa warramayo lef wadawraankii iyo zigzagnimadii waa iska dhaafay intuu ugu tago dhuusamareed beri ayuu dhigi karaa warramayo sidee ku badbaadinaa wadanka waana ogaa waxay ii doonaan dhuusamareed ugu taga wayna diideen inay la kulmaan waxay ogolaadeen ergeyga UN ka inuu la fariisto iyaga meeshii madaxweynaha UN ka waa mediatorka waxay arkeen farmaaj inuu wadanka hore u wadinay arkeen waxay isleeyihin balqaab xeerjisha meel qaldan ayna la aad mar haddii uu leeyahay dowlad goboleed ama asagna masiirka soomaaliya dowlad goboleed soomaaliya way ka mid tahay waana u dhisan tahay laakiin dowlad goboleed macnaha nooma cuntaba waana ka weyn tahay soomaaliya ima deeqa aniga hadda mala hadduu wuxuu isleeyahay walaalka qalimow wuxuu isxigeen soomaalida qabiil ayaa lahay waxay isxigeen ama farmaajo isxigeen ama khayr isxigeen labadoodaas midna ma ahaan barnaamij haddii isaga ay u dhadhamayso dowlad goboleed inaan u hoos tagno masiirka soomaaliyana hadda maaqaana waxaan u malaynaa walaalkay inuuse waaqaca maanta jira iyo xilliga la joogo inuuse la socona u malayna anigu marka waxaan warkayga kusoo gabangabayna doodeedu kusoo gabangabayna soomaaliya waxay soo dhisatay xil dhibaano ay soo magacowday xil dhibaanadii ayaa jooga maanta waxay leedahay guddi doorasho oo madax bannaan ayagiyaa jooga waxaan dowladda soomaaliya loo xagxagan kuwii shalay la doortay ayaa meesha jooga ayagii jeb kugu jiraan haddii yidhaahdaanna dee qofka qofka ka yidhaahda asaga afkiisa ka yiri maahane anu waxaan u aqalnaa xildhibaan kasta oo meesha jooga soomaaliya midka mucaarada midka muxaafada xildhibaan soomaaliyeed oo meesha jooga ayaan u aqaanaa waxaan dhihi lahaa soomaaliya maanta waxay joogtaa meel tilaabo ay ka qaadi karto soomaaliya waxay joogtaa meel maanta iftiin ah ee cad ayay joogtaan waxaa laga gaari karaa oo maantay noo nuqda system horumar ah system dowladeed waxaad leedahay soomaaliya meel fiican bay maraysaa dowladdu wax fiican bay qabatay waa fakarkaaga dad badan waxaa laga yaabaa inay kasoo horjeedaan dowladdu aada aaminsan tahay inay intaa qabatay maxaa madaxweynuhu ula heshiin waayey maamul goboleedyada ka didsan usoo dhaweysan waayey maamul goboleedka waa maamul goboleed soomaaliyeed anugu hadda waxba far ku fiiqmay waxna ma dhahayo dadku mucaarad iyo muxaafad intana way isugu jireen laakiin waxaan isleeyahay waqti ay u bisil yihiin maamul goboleedku weli muuse gaaray sistemka hanaanka dowladnimo ee yacni adduunka maanta lagu hormaray weli uma bisla dadka hogan shacabka anugu ma haysto mana ka hadlay laakiin waxaan isleeyahay maamulada maanta jira qaarkood uma bisla sistemka adduunku maantay ku hormaray ma u bislaan isleeyahay waxaana isleeyahay wadahadallo badan kabacdi way imaan doontaa wayna la isugu imaan doonaa soomaaliya maanta ma joogto xilli qol laisu sito ama la isugu hanjibo maanta soomaaliya ma joogto ninka yidhaahda qori ayaan lahor istaagaya ama waxaan isticmaalayaa wallaahi iyo wallaahi waxaan umalaynaa maanta soomaaliya way kasoo gudubtay waxaan maanta joogtaa meel lagu xisaabtami karo waxaan dhihi lahaa xukuumadda soomaaliya xasan cali khayr iyo maxaa cali farmaajo ha loogu duceeyo waxa ay qabteen waa mahadsan tahay haye waa gabagabayneynaa barnaamijka waxaa iga warantaa sidee u aragtaa marka maxaa wax lagu xallin karaa waa ujeedaa meesha xaaladdu marayso ma handadaadaa sii wadnaa oo waddankii dhibaatadaasu kusii soconaan idhaahnaa ma wax kalaan sheegnaa maxaa ka soo bixi kara kulankaas maxay tahay see laysugu soo dhowaan karaa arrimuhu waa dhowr run ahaantii sidii loo badbaadiya dalka waa inaa horta doorasho dhacdaa midna message waxaan u gudbinayaa odayaasha beri ku shiri doona maamul goboleedyada dhuusamareeb oo ah inay muujiyaan wadaninimo iyo siday dalkoodii dadkooda u badbaadin lahaayeen oo wax ay u dhan yihiin united nations wuxuu meesha kula jooga waa mediator waxay arkeen inay ka quusteen
فرماجو إيه فهد وبرنامج وطا ووطا كديزاستر مصيبة جليكر إني بلكوه الشيان مع ال يعني أنت إسلام جوكتا إني سو ساران قاب وطا كان دورش اللي جليكر إسلام جليين دولة دينا لغو كان عيو فرماجو وكسمر إنه لبا يصدح سنة كلا عقب نواجتو إلين هدو وقت يسلا قافو أما هدا بقى شعب كوه موجينايان إني ديدهين قاب وكسعدو إن وطا كلابت باديو odayaash la hadlay ee Soomaalida oo dhan ay ka kooban yihiin ee odayaash bayaanka soo saaray inuu hadalkooda dhageysto shacabka Soomaalida hadalka wada dhageysto dalka inuu badbaadiyo ilaa wax badbaadanka farmaajo waa inuu blaanka ah ee waxa uu ah inuu dheereysto inuu ka talo blaan B oo wadanka badbaadinta waa taay qalimo waa maadsan tahay waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dooda Soomaali Cable oo maanta aanu ku falanqeynaynay maxaa ka soo bixi kara shirka Brito dhulsamareeb uga furmi doona madaxda maamul goboleedyada dalka ma wax weyn oo natiijo ayaa laga filayaa mise waxay noqon doontaa inay kulmaan oo ay kala tagaan waxay gala qayb galay Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah qoyaanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana isagu ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaalida Cali Saafi Xuseen oo isaguna ka mid ah dhalinyarada reer London aadna u taageera dawladda federaalka iyo hawlaha ay gudaha waddanka Soomaaliya ka wado aad baa u mahadsantiin labadiinaba waxaan u mahadcelinayaa Faisal Shariif oo barnaamijka noo farsameynaya anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinay intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno todobaadyada soo socda sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh